daawal yaal ku soo dhawaada warkaas wuxuu warnimaya calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaro kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka ugu digtay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali khayre in ay qoraal ka soo saaraan ama ay ka hadlaan heshiiskii madaxda jubbaland ay ku heshiin islamarkaasna canaan xooggan loo jeediyey beesha caalamka ayaa maanta ugu digtay madaxweyne farmaajo iyo xasan cali khayre in ay qoraal falcelin ay ka soo saaraan heshiiskii madaxweyne axmed madoobe iyo madaxdii isbedel doonka oo ay hogaaminayeen cabdirashiid xidig iyo seeraar heshiiskani oo maalintii shalay ahayd lagu kala saxiixday magaalada nairobi ayaa waxaa durbadiiba soo dhaweeyey beesha caalamka waxaana la filayay in ay maalmaha soo socdo ay qoraal taageero ay ka soo saaraan heshiiskaasi farmaajo ayaa u arkay heshiiskaasi nairobi inuu yahay mid ay ka soo horjeedaan danihiisa gaarka ah iyo midda beesha uu ka dhashay islamarkaasina uu doonayo in gebi ahaanba jubbaland halkaasi uu geeyo dad oo asiga uu doonayo farmaajo ayaa weli ka quusan inuu si aan gambasho lahayn uga hor yimaado heshiiskaasi laakiin waa ay ku adkaan doontaa inuu qoraal toos ahi oo ku diidan yahay heshiiskaasi madaxda jubbaland ay dowladdiisa soo saarto maadaama farmaajo uu ka fashilmay in uu si toos ahi uga hor yimaado heshiiskii jubbaland waxa uu shalay iyo maanta dhaqaale badan ku bixiyey in kooxaha dadka uga caayo baraha bulshada ay qaadaan awale looga soo horjeedo heshiiskaasi waxa aadna ku arkaysaa baraha bulshada kooxihii isaga u shaqaynayay oo dacaayadda dagaalka ka wada baraha bulshada ayaa warbixinta lagu yidhi sidoo kale waxa uu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ahay mucaaradka axmed madoobe kuwaas oo lagu amray in ay wareysiyo ay uga soo horjeedaan heshiiskaasi nairobi siyaasiyiin idaacadaha iyo telefishinada dalka waxaa nasiib xumo ahay in kooxaha uu dagaalka geliyey ayaa isweydiinayay sababta ay dowladda farmaajo uga hadli la'dahay heshiiskaasi inta aan iyaga loo isticmaalin in lagula dagaalamo axmed madoobe baraha bulshada islamarkaasina raadiyaasha iyo tv-yada loo adeegsado si kastaba ha ahaatee warbixintan xasaasiga ah ee laga soo diyaariyey qaramada midoobay iyo in farmaajo xafiiskiisa ay doonayaan in ay mucaarad xooggan ku kiciyaan islamarkaasina baraha bulshada sidaan lagu arkaybo si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka si ofishiyaal ah ka gaabsaday in ay si weyn uga hor imaadaan heshiiskaasi qaramada midoobay ayaa dhegta dhiigga u dartay islamarkaasina sheegtay khayre iyo farmaajo inay heshiiskaasi aysan war qoraale ka soo saarin islamarkaasina ay tahay mid lagu bagaadinayo maadaama dagaalo halkaasi ku dhex mari lahay labadaasi mucaarad islamarkaasina iminka ay heshiiyeen taas ayay soo dhaweynaysaa qaramada midoobay maadaama heshiis kasta oo colaadeed ay qaramada midoobay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso dhinaca kale rabshadihii caawa ka dhashay magaalada muqdisho iyo dadkii halkaasi askarta ku dileen ayaa warbixintii ugu dambeysay kasoo baxaysa islamarkaasina askarigii dilka geystay si toosa loo soo qabtay dhexiyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay in ciidamada booliiska gacanta ay ku dhigeen askarigii dilka u geystay dadkii shacabka ahaa waxa uuna taliyaha sheegay in la baarayo dilka lana horgeyn doono cadaaladda askariga geystay dilkani caawa ka dhacay magaalada muqdisho ayaa caro badan ku abuuray dadka shacabka ahi oo markii horeba dhibaato badan ku qabay bandowga dowladda kusoo rogtay magaalada muqdisho xilliyada habeenkii ah taasoo ah fiidka hore ee hal saac oo habeennimo ciidamada booliiska soomaaliya ayaa howlgallo magaalada muqdisho ayaa marar badan si bareer ahi u dila dad shacab ahi oo aan waxba galabsanin waxaana dilkaasi ciidamadaasi shaaca ka qaaday in ay geysteen taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed in shacabka kalsooni ku qabi waayaan ciidanka ayaa caawa waxay dhalisay in banaanbaxyo xooggan qaarkood ay sameeyaan islamarkaasina magaalada qayb ka mid ahi ama wadooyinka dadkii kusoo baxay ay gubaan sikastaba ahaatee askarigii dilkaasi geystay ayaa iminka gacanta lagu hayaa waxaa baraha bulshada lagu arkayay dad banaanbaxayo islamarkaasina taayaro gubayo oo kasoo horjeedo dowladda federaalk soomaaliya bandow iyo dil ayayna isku keen dareen ayay yidhaahdeen hooyooyin ayaa sidoo kale sheegay in cadaaladda la keeno askarigii dhibkaasi geystay dhinaca kale xisbiga madasha qaran oo warka soo saaray heshiiskii galmudug iyo jubbaland islamarkaasina dowladda soomaaliya fariin adag u diray madasha xisbiyada qaran ee soomaaliya ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed ay ugu hadlayaan heshiisyadii ay gaareen dhinacyada siyaasadeed ee isku hayay galmudug iyo jubbaland heshiisyada ayaa waxaa gaaray madaxweyne axmed cabdi kaariyo koorkoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo madaxweynihii hore ee galmudug mudane axmed ducaale geelaxaaf sidoo kale waxaa heshiiskani gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo madaxda golaha isbedel doonka ee jubbaland ee ah rag aada ugu soo horjeeday madasha ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in heshiisyadaasi la gaaray ay fure u yihiin deminta colaadii sokeeye ee ka aloosneed qaybo ka mid ah deegaanada soomaaliyeed ee horseedayaan xoreynta deegaanada kale ee ka tirsan galmudug iyo jubbaland kuwaasoo ku jira gacanta argagixisada ee ururka al-shabaab waxaa ugu baaqeen dhinacyada gaaray heshiisyadaasi kor ku xusan inay
dabeeyaan meel marinta qodobada lagu heshiiyey, lagana fogaado wax waliba oo dhaawici kara midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada heshiiskooda ee labadaasi gobol. Madasho ayaa ugu dambeyntii ku baaqday ama baaq culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku dayato dadaalada heshiisiinta siyaasadeed ee ka socda dalka, ayna la heshiiso maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee baaq soo saaraan xisbiga madasha qaran, iyagoo mar kasta dowladda federaalka Soomaaliya cambaareyn u soo diri jiray. Ayaa iminka waxay baaq u soo jeediyeen in ay labada maamul ay heshiisyada wada gaareen ay sii amba qaadaan, isla markaasina midnimo ay muujiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqeen in ay heshiis dhabe la gasho maamul goboleedyada dalka ka jira, maadaama ay siyaasadda wadaagaan. Dhinaca kale, wakiilka qaramada midoobay oo fariin muhiima u diray shacabka Soomaaliyeed, bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa dhambaal dadka Soomaaliyeed u dirtay hambalyada ugu qiimaha badan ee ku aadan munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan ee maanta bilaabatay. Bishan barakaysan ee Ramadaan waa waqti gaar ah oo isku duubin iyo isku naxariisasho, dib u milicsiga wixii tegay iyo u diyaar garowga waxa soo socda, iyadoo ay bilaabanayso bisha Ramadaan ee 2020-ka. Waxaana si buuxda ula soconaa in Soomaaliya iyo dunida dhammaanteeda ay wajahayso caqabado aan la soo koobi karin oo ka dhashay la tacaalida caabuqa 19 ee safmareenka ahi. Inta lagu guda jiro waqtiga adag ayaa qiyaamka ay leedahay munaasabadani oo udub dhexaad u ah u yihiin, ayuu yiri. Nabadda, isu marinta iyo soo afjaridda dhibaatooyinka ayaa arrimahaasi noqonayaan kuwa aad ugu muhiimsan dad badan waqtiyadii hore, ayuu yiri wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswaam. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay bilaabanayaan soonka bisha soonfur ee Ramadaan oo ay la qaadanayaan eheladooda ay jecel yihiin, ayna jiraan caqabada uu keeno cudurka caabuqa 19. Cudurka hadda jira ayaa bahda qaramada midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxay kala qayb qaadanayaan dib u milicsiga qiyaamkaasi salka adag leh, waxayna si buuxda ula garab taagan yihiin isku duubinta iyo taageeridda. Si kastaba ha ahaatee, James Iswaam ayaa u dhabar adeegay inay dadka Soomaaliyeed is adkeeyaan, isla markaasina ay arrimahan jira cudurka caabuqa 19 ay si weyn ugu fowjignaadaan. Dhinaca kale, beel ka hor timid golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha galmudug, isla markaasina cabasho xoogan durbadiiba soo baxday. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariya Koorkoor ayaa xalay magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada, waxaana durba wasiirada uu magacaabay madaxweynaha cadaalad darro ku tilmaamay qaar ka mid ah beelaha degan galmudug. Beesha oo Bokor oo ku abtirsata beesha reer Xaaji Saleeban ayaa cadaalad darro ku tilmaamtay golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne Koorkoor, waxa ayna beeshu sheegtay in madaxweynaha beesha uu kasoo jeedo siiyey wasiir iyagu aysan lahayn. Caaqilka beesha oo Bokor, Caaqil Cabdikariim Cali Madoobe, ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in madaxweynaha dulmi ku sameeyey beesha dhexdeeda, gaar ahaan uu xaqeeda duudsiiyey beesha oo Bokor. Waxa uu sheegay caaqilka in ay kasoo horjeedaan wasiirada uu magacaabay madaxweyne Koorkoor, waxa uuna tilmaamay in beeshooda horey loogu dulmiyey xilalkii federaalka, haddana la duudsiiyey xaqii ay ku lahaayeen galmudug, ayuu yiri. Haddaba hadalkiisii waxaa ka mid ahaa, anigoo ah Cabdikariin Cali Madoobe, caaqilka beesha oo Bokor ee reer Xaaji Saleeman, waxaan war saxaafadeed u soo saaray inaan diro fariintaani madaxweynaha galmudug mudane Koorkoor, kuna saabsan magacaabista wasiirada uu xalay magacaabay, isla markaasina ay tahay cadaalad darro. Waxaan cod dheer iyo mid gaaba ku sheegayaa inaan raalli ka noqon doonin liiska golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne Koorkoor. Beesha oo Bokor, oo miisaan deegaan mid siyaasadeed mid dhaqaale ku leh galmudug iyo Muqdisho, ayaysan ka muuqan xilalkii galmudug ee meeshaasi lagu qaybiyey. Beesha waxa ay ka tashan doontaa aayaha mustaqbalka ka mid ahaanshaha galmudug, maadaama lagu dulmiyey halkaasi. Beesha oo Bokor, oo dulqaad iyo samir lagu yaqaanay iyo tol jacayl, laakiin samirkii uu ka dhammaaday sida madaxweynaha galmudug uu ula dhaqmi darteed. Beeshu waxay u aragtaa u magacaabista shaqsi ay isku heeb yihiin madaxweynaha, wasiirka degadda iyo kulluumaysiga, mid iyo haano ku ah beesha oo degta deegaanada xeebta ahi. Beesha waxay taageersan tahay hannaan dowladnimo, nabadda iyo wadajirka dadka dega galmudug oo ku salaysan cadaalad. Si kastaba ha ahaatee, caaqilkani ayaa ugu baaqay madaxweynaha galmudug inuu ka laabtay isla markaasina cadaaladda u waafajiyo sida dastuurka uu ku qoran. Dhinaca kale, Falaay Dubaayo oo amaradii dowladda federaalka Soomaaliya u jabinaysa raalligelinta Somaliland darteed, shirkadda diyaaradaha ee Falaay Dubaay ayaa markii u horreysay qaaday tallaabo u muuqata mid ay ku jabinayso amaradii xayiraadda duulimaadyada ee dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay Somaliland shirkaddaasi ka joojisay.
duulimaadyadii madaaradeeda garoomadeeda Soomaaliland ayaa dhowaan gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii falay Dubai ku tagi jirtay Hargeysa kadib markii ay shirkaddaasi diyaaraduhu u hoggaansatay awaamiirtii dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa. Falay Dubai ayaa arrintaasi wadahadal kala bilowday Soomaaliland sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha duulista Soomaaliland. Shirkadda Falay Dubai ayaa 19 Maarso ee sanadkani lagu celiyay hawada Soomaaliya xilli ay joojisay duulimaadyadeeda caalamiga ahaa balse ay furnaayeen garoomada Soomaaliland. Soomaaliland ayaa iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya middaasi oo ay sababtay in diyaaradda Falay Dubai ay gebi ahaanba ka joojiso duulimaadyadii Hargeysa taas oo u muuqata ciqaab ka dhan ahay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u hoggaansatay Falay Dubai. Ma cadda natiijada ka soo bixi karta wadahadalladaas Falay Dubai iyo xukuumadda Soomaaliland balse waxaa la filayaa in shirkadda diyaaradaha ee Falay Dubai ay raali gelin buuxda ka bixiso awaamirtii dowladda federaalka Soomaaliya ay u hoggaansatay si dib loogu fasaxo duulimaadyadii madaarka Hargeysa. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo amarkani ay jibisay ama awaamirtii duulimaadyada ay jibisay Falay Dubai inay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadato tillaabo sharciga waafaqsan.